awdal wax howlgal oo halkaas laga galay waxba lama soo report gareyn. Gobolka awdal wax naga soo gaaray biyo la'aan iyo baad la'aan buu naga soo gaadhaysay goobihiina laga soo doortay. Waxaan ku bilaabi doonaa warbixintii ay na siiyeen guddiga joogtadu oo runtii waxyaalo fara badan koobsanaysay, taas oo ay abaartu ka mid ahayd. Abaartu waxay noo sheegeen guddigu in ay marka boqolleyd loo celiyo 70% biyo la'aan ay ahayd, 21% ay cunto la'aan ahayd, 9% ay xaalad caafimaad ahayd. Abaartaasna ay saamaysay 810,000 oo qof. Halkaas waxaa ku qoran markaasi sidii ay dowladdu ay uga qayb qaadatay. Hase ahaatee, waxaan halkaa ka soo jeedinayaa oon leeyahay warbixintaasi mid loo dhan yahay maaha. Marka hore, waayo page-kan afraad waxaa ku qoran sidii ay looga howlgalay ee biyodhaamis loogu sameeyey Togdheer, Xaysimo, Madheed, Saneeg, Sool, Saraar, Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxib. Awdal wax howlgala oo halkaas laga galay waxba lama soo report gareyn. Dadkaasi 21% layidhi xaalad cunto ahayd, waxyaalihii la qaybiyey laftirkeegana halka kuma qorna. Inuu gobolku lagaga qayb qaatay kuma qorna. Marka waxaan leeyahay guddiga joogtada markaas ka tagtay oo waa la report gareeyey, mise guddigii abaarahan reportkaba ugu darin, mise qorshahaba laguma darin, mise wax soo socda ayaa loo qoondeeyey? Su-aashaas way iga dhiman tahay jawaabteedu. Gobolka awdal wax naga soo gaaray biyo la'aan iyo baad la'aan buu naga soo gaadhaysay goobihiina laga soo doortay. Runtiina arrintaasi reportkayga waa la hayay, laakiin waxaan jeclahay arrintaasi wixii lagaga jawaab celiyey inay halkan ka muuqato. Haddii waxay u qoodaysan tahayna sidaas oo kale, in markaa la caddeeyo, taas waa taa. Abaaraha in badan baa laga soo hadlayey, runtiina si ka gadisan sidii mudanayaashii ka soo hadlay yaan uga hadli doonaa. Abaaruhu runtii way soo noqnoqdaan. Waxaanad aragtaa waddankeenu inuu leeyahay resource nooc kasta oo Ilaahay bini'aadan siiyo, waddan ha iskugu daray baynuna. Hadday tahay baddii, hadday tahay beerihii, haddii ay tahay macdantii, iyo haddii ay tahay dhul wanaagsan oo wax laga beeran karaba, abaartaas baa mar kasta soo noqnoqonaysa oo laga cabanaya. Roobkii noo da'ay wuuna dhaafay baddunbu galaa. Waxa qorshii noogama yaallo in magaranaysa biyo qabatima la samaysto si loogu intifaaco. Sidoo kale waxaan guuldarraan u arkaa dhibaato jirta in ciddii wax ka qaban lahayd meel kale la saaro. Waxaad xasuusinayaa ruushku markii uu dayaxa tegey, arrintaa Maraykanku uu ka cadhooday, dabadeedna wuxuu yidhi anigoo waddan smart ah sideen u tegi karin. Dabadeedna wuxuu fadhiisiyey wax alla wixii xisaabiyahan ahaa ee uu haystay ee wanaagsanaa. Ragga la fadhiisiyey waxaa ku jirtay hal gabadh oo keliyaata, oo gabadh madowa. Gabadhaasina waxay tii ku guulaysatay xisaabtii lagu tegey dayaxa uu Maraykanku ku tegey, isagoo weliba dayax gacmeedkii qof nool raaciyey. Xisaabtaana waxay ahayd xisaab gabadhaas ay ku guulaysatay oo la odhan jiray go no go calculation.
waxaan taa uga jeedaa oo uga soo tusaale qaadanayaa waxaynu nahay 82 mudane haddii assignment loo isku diro oo aynu u kala qaadano maxaynu contribution ku sameynaa sidii abaartan wax loogu qaban lahaa oo arrintaasi macnaha aynu maskaxdeena toojino inaynu dadka aynu bulshadeena soo dooratay ee la daalan dhacaysa abaartan soo noqnoqonaysa inaan wax uun kaga qabanno oo aynu jid lagaga baxa abaartaasi u sameynaa laarka laakiin haddii ay noqoto reporting la iska dhageysanayo keliyaato deedna la iska dhaafo oo arki maayo arrintaasi inay tahay mid advantage mid faa'iido leh inay tahay waa arki maayo waxaan leeyahay mudane guddoomiye abaartan si aynu maxay ahdee uga tala bixinno sidii looga bixi lahaa ficilna loogu daro waa inay mudanayaashu la yimaadaan fikir iyo hab lagaga bixi karo abaartan soo noqnoqonaysa ee awowka uu soo jirtay innagoo maanta resource noocii kasta ilaahay nasiiba aw diyaari nooy murqiina lahayo tasixir bararka waxaan ka odhanayaa intii mudane cabdillaahi muuse uu ka yidhi waxaana ku darayaa runtii in kor loo qaado wax soo saarka oo aan kullii ay ku jirto waxyaalaha aan leeyahay xildhibaanadu assignment ha u qaateen dabadeedna go'aanaha laga soo saaro wax ku oola oo wax lagu bedelayo sidoo kale waxaydna xasuus mudan in dowladdu ay 10% ugu talagashay inay ku garab istaagto hoosna loogu dhigo sixir bararka waxaa loo baahan yahay 10%-gaasi muxuu sixir bararkan horta wax ka taray in laga daba tago sidoo kale waxaan ku darayaa in la isku yimaado oo tala qaran inta la keeno maadaama ay sixir bararkani uu yahay mid xagga dibadda ka imanaya oo sidaa ay soo riboot gareeyeen guddigan joogtadii uu yahay sixir bararkaasi in uu waxyaalihii la keenayay iyo wixii la soo saarayay labadaba uu markaa saameyn taban ku leeyay waxaan uga jeedaa wax soo saarka keliyaatee la sheegay wuxuu yahay inuu daqiiq yahay baa la sheegay daqiiqdana waxaa laga sameeyaa waa qamadi qamadiguna wuxuu ka imaanayaa ama ka yimaadaa labadan waddan ukrain iyo ruushka oo iyaguna xaalad colaadeed ku jira sidaa darteed haddii wax kastoo inoo imanayaaba ay yihiin wax dibadda nagaga imanaya anigu uma arko in cid la canaanan karo laakiin taladoo loo baahan yahay waxay tahay sideen iskugu tashanaa oo aynu dadkeennaa maxaa yeelay danyarkaa dadkeennaa baahan sidee magaranaysaa loo istaagi karaa oo looga badbaadin karaa arrintan in laiska tasho laisugu yimaado laga tashado arrintaasaanu mid wax ku oola u arkaa oo tano qaran laga yeesho maadaama aynu nahay dad haba yaraatee aan ku talagelin inay waxay soo saartaan cunaan tadabka masiibadii weyneyd ee ka dhacday suuqi weynaaya waa aheen runtii waxay ahayd masiibo weyn ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu taasoo kale inuu dibdi noogu soo celin marka hore walaalihii dhibaatadaasi ku dhacdayna inuu ilaahay beddel khayr qabo siiyo howlgalkii laga sameeyey wuu socdaa oo weli dadaalkii waa lagu jiraa waxaanan runtii aada uga mahad celinayaa bulshada somaliland dowlad iyo bulshaba ganacsato iyo culimo cid kasta oo ka qayb qaadatay adin iyo afka runtii sidii loogu gurmaday waan ka mahad celinayaa waxaa laakiin iyadna muhiima wax kastoo dhaca waxbaa laga bartaa maaha uun mushkilad kasta markay dhacdo in la carcararo ma soomaalidu waxay tiraahdaa ka hortaga ayaa ka fiican daaweynta haddii aanad wax ka hortegi karinna waxaa laga isku dayaa bal inaad khasaarihiisi aad hoos u dhigto waxaad wada arki kartaan masiibadan dabku inay tahay masiibo kulley caalamiya waxaa eegi kartaan 1666-kii wixii la odhan jiray the great fire of london magaaladaana dhangebigeeguba way gubatay
waxyaalaha ay ka barteen waxa ka mid ahayd waxyaalaha hadda aynu maxaa hadee inoo hor yaalla inaynu wax ka tarno oo ah xeerkan caymiska oo kale runtii waxa laynoo soo ribood gareeyey in ay ku waxyeeloobeen ilaa 5 kun ugu badnaan oo qof bal ka warrama haddii qof kasta uu bixin lahaa $20 bil kasta bishii waxay noqonaysaa $100,000 haddii intaas sanad daystana waxay noqonaysaa $1,200,000 intaas oo sanada ururtaana waxay noqon kartaa waxyaalo manfac weyn soo kordhisa haddii mushkilad timaadana si yaroo fudud wax lagaga qaban karo waxaan dhiiri gelinayaa oon idin xasuusinayaa in aynu isha ku hayno xeerkan inagu soo socda ee caymisku faa'iidada uu yeelan doono bulshadeenna markay dhibaatooyinkan oo kale ay imaadaan runtii in la isku tashado oo ay dadku ay waxyaalihii soo maraa wax ka bartaana runtii aada bay muhiim u tahay xaaladan iminka laga hadlayo ee amnigu waxa dhahdaa wuxuu ka mid yahay waxa dhahda basic needska waxyaalaha aasaasiga ee qof kastaaba uu u baahan yahay marka laga reebo waxa uu cuno iyo waxa uu cabo iyo waxa uu xidho qofku waxa uu u baahan yahay inuu ku joogo nabadgelyo nabadgelyaduna saa la sheegay qof kastaba iyada dan u ah waana shayga ka dambeeya in horumar la sameeyo nabadgelyo la'aan lama hiigsan karo horumar runtiina waxaan arkayaa in hadalkan carabka aadka loogu soo celcelinayo ilaa shalit ole ma mudna in ilaa hadalka la gaadhsiiyo baan leeyahay somaliland waa la dareemi karaa halka ay kasoo dhaqaaqday 30 sano maanta iyadoo shayga keliyata ee ay ku faanta ay tahay nabadgelyo in maanta khalka la geliyo uma qaranto mana qabato baan leeyahay waxyaalaha yaree laysku haystana runtii waxaan qabaa inay tahay wax innaga lafsirkeena inoo yaalla oo aynu meel dhexdhexaad intaynu ka istaagno waxyaalaha laysku hayo ee doorashooyinka guddi loo saaro laga wada doodo go'aana laga soo saaro xeerna laga soo saaro go'aana laga gaaro haddii anigu aan fikirkayga anigoo xora oo xasiloon aan cabiro runtii dastuurka wuxuu noo sheegayaa qof kasta oo muwaadina oo somalilandri inuu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto xeerkan xeer 14-2011 farqadiisa 11-aadna sidaasa baa ku qoran qof kasta oo muwaadina oo buuxiyo shuruudaha looga baahan yahay oo dhammaystiraayay waxna wuu dooran karaa isna waa la dooran karaa laakiin ma jirto qof intuu keligiisa soo istaagay waan tartamayaa idhaahday waa qof kastaa waa inuu xisbi waa inuu xisbi wataa oo xisbi ka socdaa xisbiyadu wuxuu isla xeerkan qodobkiisa 6aad noo sheegayaa in 10 sannaba mar la furo laakiin 6 bilood ka hor intaanay gaadhin xilligii ay dhammaanaysay ururadii la furo si ay u soo baxaan 3 urur oo dabadeedna u tartama waxyaalaha hadday tahay tartankaasi madaxnimo ama madaxtooyo in my opinion ama fikirkayga anigoo si qeexan u sheegaya waxaan leeyahay innagu haddaynaan isqancin runtii cid kale oynu qancin karnaa ma jirto mudane guddoomiye waxaan jeclaan lahaa arrintan inuu golahu xal ka soo saaro oo aan xalkayga cid kale laga sugin innagiyo runta iyo magaranaysa isku makhraato furayno aad baanu jeclaan lahaa arrintaasi inaan taanay bishaasiba dhammaan meel la saaro si ay ummaddu xasilooni iyo nabadgelyadoodu aanay khalkhal u gelin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu